kabayab xubigeena lagayab sidaan kuugu xidhaaneen kuugu xiisa lagayab adduunkuna xogteeniyo xidhiidhkeena kabayab abofo hono bihe inting arena wadada markii socono ku si sheega akhligaaga fortada ha diyaaran ani hay wa si baxya okay iskura la hada ya baba hawa soo noqena to baba fo hay hay orda hay abo waan ku diina ani haw ma kala tagina warkas ma lahaba kulli hawa go'aankeeda waa cad yahay imagal waxaan hubaa mar dambe haawo inaan xumeynin ilaahay shiisi hal mar oo kaliya qalad dambe ma galay waa balan xaaskaga ma yimaa samaxay bariyo sayid leh bariino maxaa isku xariifinaysaa warunta laakiin aniga waxaan u sheeg waan waay profan noqdaan ku yiri kelmaddu waa kari waay maxaa sameeyaa qashisiino taleefan inay ka qabato ma laga yaabee leef ugu tag wax walba uu sheegay taleefanka miga qabanayso ma aqaan waxaan u sheego furintaan adeedda ku dhiib waa u geenahay oo maleyna may laakiin ilaa hadda waxayba i moodaaba kristankii inaan weli ahay maxaan sameeyaa markay igu aaminta laakiin waa hortaga waruntaa wax walbana waa u sheegaabano madaxa dafka rataa u malaynaa xaajiga haddii aa u tagta qoortu ka goona haddaba kuu sheegay sugba intaanba ku sugaaba wax kale ma samayn karo dantaada ku jirta waa sugaysaa gabadha maskaxdaa soo degsata waxyar u kaada yaqay inaan dhiman rabayba ay la eg tahay ha ma aqan gabadhaas waxaan u sheegay ku qanacdo inay qanacdo waa ii muhiim awa madax adag taha si markii loo fiiriyo hawa gacmihigdi edam ma aqaani maxaawaxay cunuhe xoqitaanka waa iska jojiraa sida hooyaday o kala noqda ilaah waraabowgii uu keen waraabowgii qabtaa bartay firnio sidan haddaa isku sii xoqtaa aniga qusula ka iga siinaysaa maxaa igu qusli naga dhaafaysa xaaw sidaan dhaha isku xoqino ya kifir xaalad xunaan ku jira hooyadeenan barraaceeba saanay ahayd sidooda camal ilaahay kaama dhiga ha igu qusli cudurkan hala yaaba reerkaa qaba ha igu qusli ku yarmisigaamuguu qusle ikeen xaawo le ay keen aa joogsaha cudurkan yahay caadil inaad hurdayna waa kuuga hay dhageyso waxaan oo dhanna waa ka barahaysa ma ogtahay erey xaabaa uurkan iyo waxaan aysan lahayn waa ka barahaysa adiga waad ogeyd mayaqay ani seeb ku ogaan karaana inta ogtahay la ogaa xaaji waxa kale aan ogaa malaha beenta iskama dhaaftid ahayd dambi inay taha maad ogtaha beenta haddii bii aaminaynin su-aasha maxaa ii weydiinoosaa marka ani miishay kartaa aniga inaad dembi gasho jabayaan kuu diidanahay middeeda kale waxaad ogtahayna dadka laguma inla seebayo warkan mugay gabartayda sheegta adiga jixin jix yarba kuma qaban caadiyaad ahayd aamis ma leedahay waa leedahay aniga muga uur inay leedahay muga lii sheegay waa iska ogolaada mugtahay arooska laakiin sadaan ogaalaha waxaan aniga samayma lahayn yaa qayb maxaa jiro ana waxa kaliyarow ma ka seeyrabt gabarta inay uur qaado oo nin aroosta mustaqbal noola samaysta meel ka soo jeesato yaa qof walbaa da u guursanay inuu farxad helayna may kula tahay gabadhayda idoon guursanay farxad helay xaa kugu dhacay khatuun i hanam gabdhahamoo nimankaas maxaa ugu darta uu guuris miishay kartaa maanigaa ku daray ebel ayuu kaa keensaday ayuu kaana rabay gabadhayda laakiin guursamayso maxaa yeele mashruucay leedahay iyada waaya haddii aroosto maxaa iska bedelaa mashruuceeda mashruuceeda way wada kartaa moo iyadoo aroosti ya adiga ebel xabad fahmi maysid miya meeqa maraan aniga kuu sheegay middeeda kale waxaan kuu sheegaa gabadhayda waxbarashaa u socoto intay waxbarashadan ku jirtana guursamaysaan kure gurigan qofka keliyo kala kacelahay anukoo sharaftiina kor u qaadi lahay gabadhaydu waayaan kuri allah allah gabarta ilaal aroosina minanka iska jooga miya marka maayaan ku dhahayaa dhawaa io dheeraa gabartaas baa aroosaysaa meelna way ka soo jeesaysaa guriga degaysaa waayahay laakiin hadda dhaco maayaan kuri waqti fara badanaha ka horeeyo waaya ilaa goorma camalan sugeynaa waqti waqti dheeraa ka dhiman noo macnaha ii sheeka ilaa ay goorma
waqti aan ku cayimi kara hadda aan kuma jiro ma ogtahay laakiin aroos waa u dhigaynaa iyada goormee waa ii sheeg baaljeelaan ma gula guursaaya waay yaa ha baaljeelaan baaljeelaan yariisii aan ku sheegi ha wallaahi wadnaha i xanuunoy bes waa waabdhi ma rabaaye ninka maxaa daaryaaqay ma bixishoonaay bes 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 meesha inaa ka tagla ii fiicanya cadin intaad u socota ebel madaxa korkiisan kusoo kordhigi rabaa labada gabdho hal maray wada aroos aanaan kure waqti dheerna waa haystaan wejiga ayga qari aan kuwaa iska 35 sano iyo 40 sano kadibna caadila waqti badanaan ku dhis kacni oo cunta kuu keenay wax cun cuntayga ma hayso baar u kaadin iyo saaxiibka baare cuntadu kuu diyaarin jiray maa maanta diideysaaniyo kale cun haa waan diida ma cunayo keliya haa waan u baahanahay ma heli karaa haye war cusub seediyaashasoo wactamay ha seedi maxaad samey hoosaane ma fiicantahay aad fiicnaa ma jirto soo ma arkin waxa igu dhacay dhibaatadan soo wajahday haa waa aragne unu kaxataa niidanka jabnimo ogidoo saaxiibke waa karna xataa war aniga xitaa maaragta ma jecleynin waa kuu dhaarahaa muuqaalkaas ina saas asnaqada aniba ma jecleyni aniga xataa wadnahay qarxi raba xaawana si saa'ida ayaan ugu xiisay ifahmano dareenkayga dareema cunno kana waa kuu xiisna waxaana rabni niyadda inaan kuu dhisna saaxiibke marka wax ayaa jac war albaabkan taaganaano imaw laakiin aniga guriga ma joogo waa ognahay unuka indhaheen i dhageen meel dheer waa gaaraya saas awgeedama ballaanka kugu taaganaa soo baxday animaad lama filaan igu talagasheen dad wanaagsanaa tiin xidid wanaagsan waa idii imaanaya talaafika idaahinoo idamiyano okay waa ku sugeena yes bufo yes bufo bufono jirta qeyrle sooma jiro lama filaana ii soo diyaar gareeyeen waa aada waa joogaan buluqiya ha iyo bufo nacam adiga ha lama filaana no lama filaankan kaga doomaa see waaye xariifka yaro timaha badan lama filaan u sheego aba la yaabana haha xididka xididka xidid wanaagsana tihiin yaa idin heli kara adduwaa iscaawinana sooma macnaa waa go'aansatay middaas hadda unuku waa iscaawihiina moo heerna waa gaariina firi dhaqdhaqaaqay barakada ku jirtaa bal liino dhaqdhaqaaq ah aaba asxaabta taati katiibati abuu taryaaniya la dhahaa tan anaa soo diyaariyay dadkan dhan mujaajid miya oo lagu hareersan yahay niyadda inaa idhisaysaan oo qabe xitaa waxaad wadaan dadkan ma fahmin saanaba niyadda ku urisona mayno wax kasta udhaka isku hagaajiyeena may baaba xaj maa idin soo dir idinka dhammaan maye baaba xaj u siinaa mawduucan la xaliilo israwi unu kana saan u xali karna u xaliyeena lama filaankan saasaan soo diyaarin idinka maxaa waa laakiin dad isqaba dhexdooda maxaa u soo gelaysiin arrintooda ayaga xasanaaye maxaan iyaga anukama dhexgalloona laakiin cad goosi gaar ahaa naga dhexeeah ani ninkan ma laga miyirsanino adna haddaa laga miyirsahaano haadano ayaantaas wadaxaanaha soo idadar hali galeen qaabkaas qaab fiican maahin annaga ayaa qaada mawduuca go'aananka soo saarnay go'aankaas in la fuliya leena waay asxaabta aad diyaar ma tihiin qoryaaqa diyaar ma tihiin ani la warmooya diyaar ma tihiinukaadiga waxyar ciqaabtan gadaal ma loo dhigi karaa micnaha ciqaabteena dhaqaalaha haddaa ku bedelayno see u aragtiin okay soo maahan meeqa haysataa suga suga waxaan hayaan fiirnaa waxay taa ma sheegi karayaa laakiin sug 200 liira waa fiir caaya wadaaya aaw ku leeyabe suga 200 ina yartaa wa dareemi karaa fiican jeebkayga 2000 ayda ka siinaa soo raalliba kama tihiin way cafinaysiino oo akhli badanna waa tahay 2000 sheegoos dadkaanaan ku soo badnaybe unukana aawe 400 ka dhigaysa haa wallaahi shaka bajis bufo waa haysa waan ogolnahay heshiiska suleymaano waan ogolnahay diyaaran udiyaar wax walba waa dhibina laakiin ijaarka baawurka ee shidaal shidaalkana ka waranbe waxaan samaynahay kulli lacagleena waa jirtaay afkiina ka sheegta meeqa rabtin waxaa hayna waa idinkugu daraynaa meeqa waay
gaariga baawurka iyo shidaalka buufo haddii laisku dalo maxay noqon kartaa sug bajaa akontan kunoliromacnaha waxaan ku darinoo lacagta isbitaalka isbitaal haddii lagu geelaa isankii afka laga jiwi bees ma dhiibi leeno marka tan isbitaalka sii leed unuku inaan ku darsanaa rabnaa sankii afkaa lagu badbaaday unug shirkad inaan furanaa rabnaa maxmo waxaa ii sheegtaa lambar lagugu tuura ma leedaha oo aan ku gadiyey macnaha akoonkiya sheegno maxaa samayna tintown tintown waa kanaa xabsabe keerka meelaa ku diyaar garaysata miya waaba qorota badanna usaal isticmaalaa mo saasaan usoo qaatino anten mala meesha war inta imaad adiga intoo may jini mihi intusku dhuunti waayde saan le manacelno meelaha maka dheer waani tuuga meelaanka raadi juqjuqda iyo kafiri iska la qeebay socda waa ku tuuga meel walba ku dhuumahaysi ka soo bax nimankaa ka siixanaa jinin adhawaa dheeraa baad waa lagu qabaa waaba lagu budeehaaya ma iska soo baxdido waa ku tuuga soo bax walaalkayga warkiisi waa saxsiin haddaba iska soo baxaan ku dhiilaya ana adi kale waaluu jugdhawaa dadkaan diixanaaqa waa ku tuuga isoo feeri dooli dhudhuumahaaya camal u dhuuman haddii sii dhuumatid kontan iyo shan kun liire kuu noqee haddaba walaalka khayr le ma jiro cad maxaa kaa u jira wardanma liidoo dantaa raacano biitsa dhe biistiis alla alla isoo fiiri be aadam iyo tufaax iyo wixii lagu dhoobo adaa lagu dhaa ma soo bixi may amahaa ilaahayow aday mahaad kuu sugnaatay cid kale ma ah waraa tufaax tufatul tufaax ma soo bixee mis ma soo bixis intaska baxi waaye deekan mase waankan waa na wareeri hooyaa bi unukan yaakhay waakane bufoq burso waakwaa baxsadatelefonkiis anteena malan ku dha waxaa la yaaba bankiga ins bes noo soo bixi hooyo noo s bufo warkaa jejjejjes inoo ya camal mu oko way u jejjesosa bufo waakanayaad maxaa sameyna noola jubdeeyo hey idin kunug lacagtiinan rabnaa lacagtiinna si lacagtaa sheegoosi maxaa waa ninka maba jubteenine aya anaga warkaas ma yeelin idinka maxaa wax maba samayn anaga taas wax managa gal lacagteen rabnaa walba ayka waa soo lugeen lug mujadido gruun waa wataane ina wax sii sid waay abaarun orodkana daalis leeyahay mawgidiino lacagta 4 kun ay naqatay haha waa istaheshii idinka inaan lela siiyay beesada sababto adii ninka soo bursana meesha ma imaalahay waa maasanta yiriiso adan waa ku jeclaadaani ani buwani hel asxaabta yariiska laakiin asxaab haddii maba isku yeeshtaa mayno
deynta cafis waaye wax manay dhaxay ka warkaas ma yeelayni lacagteena rabnaa idinka aadamkiini keeni ba ma tumin baadi garaac ilaahada beesa anaga waa tumileen lag adaa saas ribti moo hada iska baxsado hadda maxaa samaynaya ni beesa ma haye aadam tuma beesadiin waa nila siya ma yeelayni mamamay ukaadi cunug yariis sakhiir ahaan aad dhaxdiin anime ii taakhdo adi maxay tiri cunug yariis hataa waa ku jeclay mugta abofo لعقت ماشان بس حوك باب النور الخاضع وحجيب كاكو جرسون بحيب بادر بس هاي بي دافتي عصود ده البوفة تم إشان ويرا لأواكنا عكين أبوحي كالو هسيت بصدر عصود دي ريه اللي أرد خوبي جا ايه كين أبوحي كالو هسيت سبب فلتا لما تبعنا بمعان انت تصعدها قبلي الشقان وصعدها وايه هذيك الشقاده ظهر وته نكاس لمسخدها فورجيت كده وسقور دم بانكل دبرك كهرانت حوكا سوجرا مسخدها انا كبه اب معان يا قبلي دسان اذهب ايسي سقور ما يقود دم بسمتها مقاد يا ريدان كوري انا قسانا مقاد هب ايسي مسخدها waxa ku jira oo xumaanna waa ka baxay almugtaa ay jamacadaadi bulqiimo kugu dara sabab maxaa dhacayna kalsooni miigu qabtid miya fiiri aniga kalsooni weynaan kugu qabaan kore ee masiibahaas ardam la ilaahdo ka hor imaad wuji fiican hasiinna kore uhda ma iga ma hor imaanayo hadduu iga hor imaadana aabo taariikh lama ilaawaan ku dhigaayo wuuna arki doonaa barabaata barabaata gabirka fiican ma jirtaan kore hadduu ka hor imaad dharbaaxada kuwa cusmaaniyiinta camal ku dhufaan kore weli aniga dartayda wejiga candhuuf oga tufaan kore ka cabsana aabo ma naxariisanaay hadduu roob da'ay xataa oon u haayo biyo ma siinaay yaa waxaan kaloo iloobay shalay mugaad u tagtay xoo ku soo dhahayna furi maaya walax noocaas ma kula yimid ii sheeg ba xoo ku dhahay waxbaha ka cabsanan ballan waay aabo wuu ifurayaa waan kaasii tegayaa macsalaama aabo waayah gabadhayda maca salaama ilaahay wadada ha kuu fuday nasiibkana ilaahay ha kuu furo erlandiga xumaayo dhaba iyo dheeraaba gabadhayda waa furaheen kuri haddaan wanaagkaaga waayana feer iyo faralaabaad ku furaheen صباح ونكسن صباح لم إذا ما علم هذا دولة تم الأرس إنه لكن بش هذا أرسك إني أدم إهانون حق قلد أنت وريغو ساي وهوك سلام مع المديدة صباح ونكسن صباح لم إذا وان سوال أبتل أيوة أسألك الدونة مع المديد jalaayo war naxdin lahaa idin wada aniga iyo gabadhiina cunug nooma dhalanayo macnaha aabbu wuxuu ka wadaa laba cunugaa noo dhalanayo kaali maxaa kugu dhacayna adiga
هبين سو شنجينا دقوا السوفيري والأبي متقال تديك هدورن توجاد قارت أيو نجوا جوينا يا من ما أمين أيو الحاصل دقوا حد هاي بنت مو نكسنا قفكو نكسن بين مشيجو قفكو مشين كنا بنت هو كم منوع وابن حي بس بين مشيجا هم تاو نكسن بنت وانو دميني سا ورعنو كله بوان قال لها أنيك بلا كسوريك تلو بلا كسوريك تو لكن روت إنا شكت اللهم بحنا ديك حالا كم بين شك دانس دو حلو صالي قونا ودنا ها إقرع ماي أنا قدن وابا جرنا بنو إن تاس ما وحو ناكسن مرك إن على حاسل بين تاس كدين لابدين نبا منو وناكسن بنت قندل وعوشي سيادة بين تان شك سلو تي أرزت أهد سمان نخفتان يواب إما تأذيك سودهو معانتي دي سينب واندوه هاي وانكو حيس أخبارات كاقن مرول بوان مقلينا ناقا أورونا ها حالت داس حافد دينا أهد أي أقل قشي هوي دينا وحي تيري واي وفي عانتا هايبو حاجي قادو قبدي سكود داري بادري ويل كيسا أولي أبي نخن كتركي وكودة جيني هاي وحوال بنا ميدا سانو كليفتي إلهي كا عفية أذي آذم أروسكي نمحانو قوعي ويسينا نغا مركي لبادو لي أروساي أمكو عايا كانو وانك بحسدي محاكا ودانا ميس أروسين ميان إذيكا إفانسي مايا أروسكو دحمرا يانك بحسدي وحا انتا سؤنا أسو سلعيس أروسكو سؤدو ما كتكتين عديقا نباتا واي زين ما انت مسكح دي مفاليسو مارك لانك وضا هلينا واكو بريا وحيد عيشيك داد كورنا واسو دينا يان عيقا وحيد عيني وقاداني ربا واكو بريا عيشيك أصحابتي إذا دمان وايد سلام سودا واد واحد مقشين واحد ربع صفي عن إنا إذا نكوجو شرحه أنا جي إيو آدم وان يزقول سنة همبليو همبليو وحاجرو وحكلو إذا نك آدم أوجين أنا جي آدم وان كلا تكناي سيديكو دي عكرتا معنى هذا أنا محاوي سيدي لكن واحد مقشين وارون أنا آدم وان كلا تكناي مايا ما كلا تكن وابن هاي واحد شيء يسمونه ما واحد بينهم يد قلبي كويسان ها وانك لا تقنعي ما كلا تقنعي هذه وانك لا تقنعي هاي غصبين وروانك لا تقنعي لقى ما يابو وانك لا تقنعي ما كفر يا ملك لا تقنعي وانك لا تقنعي كده ما حد عين ما غصب بس سيم كلا تقنعي هذه وابو كجعل نقول شيء ذاته هذا وانك لا تقنعي وانك لا تقنعي ما يا بليس هاي دين صص وانك لا تقنعي هاي قتقن بليس وانا صراحنا وانا سلسل قدينينا إسراعة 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 وين بري إسراعة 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 وين بري وبيجا اسمك مثل أنا ما دول دولنا ماشي وحول بكبل عبينا كم مرة عادي ماشي أنك حجا أري ما فرينك دي أنك وده هلين وكرة عايا معقول ما هاو وركي اسكتاب صباح سرع انا كان ور اسيدا كوما راعايو كوما سيديني هاو سين كو سيديا صباح وادي سيديني سا كوما دينيو وادي ديني سا مايا ور قعنت وي احنا نونتي معقول ما هاكو هانو تضيد انتو ور اسيدا هادم قعنت وي احنا نونتي انا كان بس رالي هاو بس هاو وكبر يا معانتي دي بليز عروني ما دسكتا ايه انا كان انا يادي قوض هالينا كلها كان نوم في عنا وينو تقنا وحبو دمينا